وهجاك دا وضيال وليها كنا كده وانا سوا استان سبورتس وإحنا كوجود جرنا فلقينا كلنا كحساب بدن أول حياة كوحدة توتهام يا كوحدة مع سيتي مختار كلنا كان وكلنا أضف حساب بدن بيب كارديولي مع مورين أيام مركز سكوري من دونا كلنا كان محط قصاد على الناس إيه نعم سابق وكلنا كان هذا صدر لأنه كلنا كان لبلا معلن إيه وين يك ولا وطن إيه بيب كارديولا يا مركز سيتي جوس مارينيو يلا بدل كوحدة حقتك وحفل تما يا مركز سيتي توتهام يا مانشستر سيتي أو كلمة يكون كل شرينا يكال عدى يا مركز أو كلمتها ay fadhida markaasii sideedaad ay fadhida markaasii kooxda Tottenham kaalinta markaasii ay fadhida markaasii labaadna kooxda Manchester City hadaan kulankan saadaalintiisa eego markan iga labada macalin iyo qaabka ay u ciyaaraan iyo kooxdiisa isku dhudey Mourinho wuxuu isku dayi doonaa inuu hab qab difaac u ciyaaro oo markaste markaasii isku dayo inuu xakameeyo markaasii weerarka kooxda Manchester City marka taas waxay sababaysaa inuu markaasii uu sameeyo weerar rogal celisa oo kontrataaga kaasna waxay u saamixi doontaa inuu markaasii isagu badiyo marka saadaasha labada kulankan u dhaxeysa labada kooxood markaas saadaaliyo waxaan ku saadaaliyay ina ku dhamaan doonto 2-0 ay Tottenham guushu ku raaci doonto markaas oo Mourinho caawa uu iska shari doono markaas uu si fiican u badin doono markaas uu hordow wanaagsan caawa lidi doono in badan baa culay saarnaa oo kaalinta shanaad uu gali kaalinta shanaad uu markaas gali doono 7 dhibcood heli doono markaas Mourinho difaac ku badiya weyn ugu doono